In ka badan 600 arday oo dhameystay waxbarashada heerka koowaad jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho xaflad ballaaran oo markaasii ardaydaas lagu soo gootiray laguna siinayay shahaadooyinka. Sida warbixinta muuqata ku saabsan ay ku eegaysay wariyahayaga Seena Maxamed Aadan. xalfadani oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday gaaraya 675 arday kuwaasi oo ka qalinjibiyay jaamacadda Plasma ayaa waxa ay dhameysteen kulliyadaha kala duwan ee laga dhigtay jaamacaddaasi. Xalfadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, macallimiin wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waalidiin iyo ardayda wax ka barta jaamacadda Plasma. Ugu horreyn guddoomiyaha jaamacadda Plasma Xasan Maxamed Xasan ayaa sheegay inuu u hambalyeynayo ardayda maanta dhammaystay waxbarashada, waxa uuna sidoo kale sheegay in xalfadani ay tahay midii toddobaad oo ay arday ka qalinjibiyaan. Waxaan u hambalyeynaynaa ardaydeena maanta qalinjibinaysa ay qaarkood 6 sano ay sugayeen inay maanta oo kale soo gaaraan, sida kulliyadda dhakhaatiirta, ardayda medicineka iyo kuwa kaloo 4 sano iyo ku dhawaad soo waday dadaalkooda. Waxaan u mahadcelinaynaa waalidiintii iyo dadkii gacanta ka soo siiyey inay dadkaas soo gaaraan leebalka. Waxaan u mahadcelinaynaa barayaashii u guntaday inay guushaan timaado, maamulkii iyo agaasinkii hawshan isku dubariday. Intaa kadib, maanta waa maalin farxadeed, wax badan oon dhahayna ma laha. Jaamacaddu waxay tirsanaysaa guulaheedii waa 11 jir kasoo bilaabatay macad yar oo kooban oo cilmiga shaybaarka lagu dhigto. Ugu dambeynna, maanta aad maqlaysaan 22 program oo ay ka kala qalinjibinayaan arday kala duwan gacanta ku hayso. Marka dadaalka 11 sano la soo waday ee marba meel soo istaagayay, asxaabtii, barayaashii, maamulkii iyo dadkii kala duwanaa ee bulshada qeybaheeda kala duwan ay gacanta ka geystaan u mahadcelinaynaa. Jaamacaddu waxay ku sii dhaqaaqaysaa oo gudhigeeda u qoran ay sanad guurida tobnaad u dabaaldegtay wuxuu ahaa 10 sano oo guul iyo iskutashi. Dhinaca kale, madaxa waxbarashada jaamacadda Plasma macalin Cismaan Sheekh Aadan Xaydar ayaa isna xalfadda ka hadlay. Ardayga maxaa laga filaa? Natiijada aad ka filaysa maxay tahay ayaa hadda maanta la qiimeeyaa oo la fiiriyaa. Ee lama fiiriyo imise cashar u qaatay, imise koorsu soo qaatay, buugu ma dhameeyey, keliya lama fiiriyo. Maxaa la fiiriyaa? Markuu dhameeyey aqoon ahaan in saas ay yihiin, marka aad tagto meelaha oo shaqada, waxaad la kulmaysaa arday fara badan oo ka baxday jaamacadda Plasma ee xirfadii aqoontii ay kasbadeen halkan oo meesha la tagay aadna loogu ammaanay. Agaasimaha wasaaradda tacliinta ayaa waxa uu ka hadlay xalfadii ay ku qalinjibinayeen ardayda wax ka baranaysay jaamacadda Plasma. maanta diinta lagu leeyahay waxa weeye inaad waalidkii intaas uu soo dhibtooday aad u abaalgudo ah had inaad shaqa raadis shaqa marka heshana waalidkii aad ka nasiiso inaad xataa masbasarka aad dhiganaysa qarashkiisa adiga aad ku talagashana jeebka aad ka bixiso culays waa badan yahay. Maanta qaar idin la mid ah ayaan helin wanaagaan oo kale oo suuqa joogay. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda Plasma ayaa dareenkooda la wadaagay bulshada. Anoo magacayga Karaam Xasan Ismaaciil kana qalinjibiya kulliyadda Laabka Shaybaarka. Runtii waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka macallimiinta iyo weliba waalidiinteeda hooyadeed macaan. Magacaygu waa Cabdullaahi Jilaani Cabdi, ka qalinjibiyay jaamacadda Plasma gaar ahaan kulliyadda Computer Science. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda jaamacadda Plasma iyo waalidiinteedii. Sidoo kale waxaan mahad aad iyo aad u ballaaran u celinayaa Alla subxaanahu watacaala, iyo sidoo kale waalidiinteenii aad iyo aad iigu soo dadaaleen. Waalidkayga ugu horeeya hooyadeeda Maryan Cabdalla Cubeed. Magacayga Foos Abukar Xuseen, kana mid ah ardayda ka qalinjibinaysa maanta jaamacadda Plasma, Faculty of Nursing. Aada ugu faraxsanahay maanta, waxaan aad ugu mahadcelinaa waalidiintee walaalahee igu soo dhowr adeega inay ka heer iga gaarsiiyaan ilaa iyo heerka ugu dambe heer dhexaadkii oo ah bachelor. Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.